سبحان الله وقتي ووسل يا أدو أديك نغسار أيو سمف الميالي سادا شنو مغتا وسيديك لي قفكي هذا الساعد بباغور تلو سوري ضدكو وحي سلاح انت معك مصر يعني هدي انا ادنو سعد بقودين وين سيدتاي افرت السمان كيو حلق السنة من تديه سبن سبن الا ساكدا سوني برود سوكي حقال اي تدعوني كلا سريين ديه سياسه كوينو برتايون خير بنو سيدين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كل انت وعن وناكسن داود يال ميلك سود عالم كجوكتان وحنا دلينا هي رمضان كريم كسو دواد داود يال برنامج كي شاداش دعدوين كان كي سو تبن جري مغالده مليان بلوشه قبل كم منيسوتا تلفزيون كو سومالي تي في اوف منيسوتا يو سومالي شانل واد لبدا كلا سوتان عالم كي دلك مريكنكا داود يال برنامج كان ايان ديرد كوسارا اما كو مرتقادا سياسيين علماء الدين اقون يهنا كلا دوون kuwaas oo aan ka wareysto bal xaaladaha marka uu community-ga iyo waxyaabaha ku soo kordhiyey maxaa u dambeeyay hadaba barnaamijkayga saadaasha dhacdooyinka ayaan daawadayaal waxaan ku soo qaadan doonaa maanta gudaha dalka Mareykanka gaar ahaan gobolkan ay ku badan tahay dadka Soomaalida ee Minnesota gaar ahaan Minneapolis waxaa jira dad Soomaaliye oo dhawaan iyagu qabanqaabiyay inay bal tartan u galaan doorashooyin kala duwan hadaba Maxamuud Nuur oo kamid ah jaaliyada Soomaalida ee qurbaha joogta gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa isagu waxa uu go'aansaday inuu u tartamo golaha aqalka wakiilada ee xaafada 60B ama degmada 6B maxamuud nuur ololihiisan doorashada in muddo ayu hadda soo socday markii horena waxa uu ahaa oo xubinka ahaa gudiga gudoonka waxbarashada ee iskuulada Minneapolis maxamuud nuur ayaa maanta studio Somali Channel iyo Somali TV ku sugan iyagana warrami doona bal ololihiisii doorashada iyo waxa halka uu marayo maxamuud ku soo dhawow Somali Channel iyo Somali TV adba maanta walaal awl iyo baahda TV Somali Channel iyo Somali TV waata in maxamuud waagi hore waxaad ahayd school board baad gudii ahayd kadib waxaad go'aansatay inaad u tartanto in kursigan aqalka wakiilada ee district 60B ee ololaha doorashada in muddo uu socday meel kasto caalamka laga la socdo gudaha waliba gaar ahaan dalka Mareykanka ee xageeba wax ku marayaan ololaha doorashada horta assalamu alaykum marlamaad ramadaan kariim daawadayaal xaaladda meel fiican baan maraysa doorashadaas oo hal gandheeran u soo marnay wallahi hadda meesha maraysa hadii loo fiirsho waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed oo muujiyey walaaltinimadooda oo muujiyey inay ka mid yihiin muwaadiniinta waddanka gobolka Minnesota kun cod ba maanta xarootay doorashada waa noo bilaabatay isrebreebka xisbiga demoqraadiga wuxuu bilaawday bisha lasoo dhaafay 7-12-keeda maanta waxaa noo xarootay kun cod waa guul weyn guushasna waxaa dhaliyay badanaa waa dadka ummadda Soomaaliyeed east afrikaanka iyo oromadii iyo markii la isku daro kun cod baa noo xarootay waxaan rajaynaynaa ilaa doorashada ay ku dhammaanayso august 12-keeda dadkii codaynin inay codkooda dhiibtaan waxaan iga codsanayaa hiil iyo hooba meeshii hadda noo marayso magaalada sharaf baan ku leenahay sharafteen waa inaan ilaashanaa soomaalinimadeen waa in la ilaashaa maadaama bil ramadaan aan ku jirno mar walba waa inaan ka fikirnaa mustaqbalkeena iyo caruurteenna iyo horumarinta bulshadeen waa tahay in maxamuud bal horta kursigan golaha aqalka wakiilada bal qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay bal marka hore noo macmeed dad badan baa waxay maqlaan kursiga golaha wakiilada xaafada 60B laakiin muxuu ku soo kordhinayaa jaaliyada Soomaalida ee Mareykanka hadda ku badan iyo dadyooga Mareykanka aad rabto adigu inaad kursigan bal aad madax uga noqoto gobolka Minnesota baarlamaanka Minnesota waxaa xubin ka ah 134 state representative xaafada 60B waxay ka mid tahay 134 la doorto oo baarlamaanka u fariisto oo golaha wakiilada macnaheedu waxa weeyaan waa meesha go'aanka ee kasoo go'do oo xagga sharci dejinta waa meesha go'aanka ee kasoo go'do xagga dhaqaalaha sida loo kala qaybsan lahaa waa meesha go'aanka kasoo baxda arrimaha bulshada oo dhan waxbarashada xagga caafimaadka xagga maaraynta wadooyinka iyo horumarinta oo dhan wax kasta oo la dhaqaajiyo oo dowladda ku saleysan baarlamaanka ama gobolka Minnesota baa soo go'aamisa waxaana maaragtay mas-uuliyaddaas u saaran tahay waa wakiilada la soo doorta degmo kasta wakiilada laga soo doorta baa arrintaas fulinaya baahida maaragtay leeyihiin xaafadooda oo wakiilka noqonaya waa muhiim qofkii haddii meesha loo doorto hooshii inuu fulin karo
أنا يهان شخصي هان وحن درين سنة إن لله المامي أو أن كل لين هاي عد وين قبل كمان سؤال ترتن كان صوغ على الدجال كله ولجرو معنى هذا ما هن محمود يسن كوجو ليسنين وغيرات كاس إيه وحن أتر تماينه إن هرمر إنه بالشدين سبب تاع وحوي قيمة وين بكفر دنا هذه قيمة وين كفر دنا ما أنت لما تيجي لهن سوبريم كورت لما جين لهن بقولي أفرتن سوماليات محكمة الوجود عوينا إنا سمين كوحد جود بين فورفرون أنت سواك جود بينا مرحلة سودان وهو جود بينا قاتها إن محمود أديكم ما هتصن والله عن دور الشرط طبعا إن حزب الديمقراطية أيات كسوعتا إن واحد جرت جبرك لو يدون حزب الديمقراطية إن مدة بوس كان أم حيل كان سوي هيسي وترتن أديك هو رجرت وليبه إن واحد تري فرود بالسمي باليري وضد كسور جد يكو أذين محوية هاي ميل بكش كان للشيء جي ضد كسومار لما ضد بجري أديك كو عدي وفرود سمي arinta sadii diban ugu noqdo arin oo ku socota maxmuud nuur ma campaignki islaama dacweynin wax dadka maalinta lagu eedeenaya inay isticmaaleen PO box inay noocodeen oo iyaga jawiga bedelay sababtu waxay rabaan inay nagu diraan bulshada kale ee dadka soo jiitaan laakin ma aha mid oo maxmuud nuur campaignki lagu dacweey wa eedeen ee isticmaaleen erey maratay ee nagu soo jeedinayeen xageen arintan muddo dheer bay soo socotay oo dadkii ka codayn jiray PO box ilaa 2008 sidoo kale aqrisan jiray the Star Tribune dad badan oo wiilgood codayna waa jirta oo xaafadaas ay ka dhigtay residence wixii qaladkii waa la saxayaa maalinta July 10th oo la geyn doono maratay administrative hearing ma han meel oo dadka lagu dacweynayo waxaan rabaa in la ogaado qofkii inuu degan yahay xaafada sidan waxaan hubaa badanaa dadkii meesha degnaa inay isticmaaleen addresskaas intii codaysay ama intii codaysay haweenada filisqaan runtii haweena oo maaratay soo shaqeyso way 24 sano bay xilka haysay hadda waxaan oranaynaa oo kuma hadsan tahay laakiin fursad in qof kale siiso way waa tahay in adiga intii aad election ku jirtay ama doorashada ololaha ku jirtay ma is aragteen gabadhaas ka soo horjeedaan kursiga ku kala tartamaysan door jeer baan saaragnay oo midii ugu dambeysay waxay ahayd maalmihii aan ku jirnay convention ka ergoyn ka xafada laga soo doortay meeshan isku imaanay waa lagu guuleysan way maanta waxaan soo gaarsiiyay isreebreebka qof walba codayn karo waa waxa lagu guuleysan waayay convention ki intaas maalin walba waxaan isku aragnaa shirar emailaha sida ilbaab qaraacis email ay maaratay cod ka raadsanaysa baa mar walba isku aragnaa taas ma ahan in dagaal naga dhexeeyo inuu maaratay khilaaf noo dhexeeyo waa qof walba waa inuu ka hadlaa arrimaha muhiimadda maaragtay ay u baahan yihiin degmadan 60B san hadda ka shanqariyay waxbarashada oo kale in laga hadlo muhiimadda dadka leeyihiin oo xagga community ahaan in Soomaalida iyo East Africanka loo dhiso meel ay leeyihiin waa la awoodi karaa laakiin waxaa codkaada baad ku heli kartaa ama arrinta xawaalada in laga hadlo oo si lagu xalin lahaa maadaama cod baan ku leenahay loola xisaabtamaa senatorka iyo governorka inay naga caawiyaan taasaa muhiima cod baan ku leenahay codkeen waana isticmaalnaa waa tahay dabcan maxamuud qof markuu tartamayo sax kullaba taageero iyo kasoo horjeedid labadaba uu arkayaa dadka ku taageersan dee wax ay kugu taageeraan un baa jira kuwa kasoo horjeeda hadday dhalale ku soo jeediyeen ma dhageysatay oo ma tiri waxbaan ka bedelaya dhalalahaas maxaas ugu badan waxyaabaha dadkaas horjeeda ay adiga kugu eedeenayaan qof walba xurba u leeyahay codkiisa qofku rabo taageeraya waa soo dhaweynaa mucaaradka waxa waa qofkii mucaaradka waa soo dhaweynaa laakiin waa in laga fikiraa waxyaabaha xadgudubka ah iyo eedeen iyo aflagaadada dan noogu ma jirto gobolkan sharaf baan ku leenahay laakiin labadan beri waxaad u malaysaa sharafteena ma aragtay inay hoos u dhacayso oo maxkamadaha la iskeeyey dan noogu ma jirto aniga ilaah hadduu igu talagalay waa ku guuleysanaynaa hadduu ilaah igu talagalayna kuma guuleysanay haddii aad qof walaalka uu xilku ma aragtay kuu qabto waxyaaba badan buu kaa dabooli karaa laakiin qof kale oo ajnabi ah sidaad ugu tagtaaba garanayn qof isku luqad tihiin isku diinaad tihiin isku dhaqan baad tihiin sidee baad u oran kartaa ima mateli kartid oo oranaysa qof kale ma aragtay aad isgaranayn isku dhaqan aad ahayn aad oranaysa qofkaaseeta ma aragtay kaaga fiican oo waxyaala aan jirinba 42 sano xilka haysay wax u qabatay ummadda ama bulshada ay matalaysa ma jirto qoraalo ay soo qortay oranaysa sidar waxaan u soo raadsay bulshada 300,000 shilin looma keen waxaa la sii packboardka waa dad oo wax ku raadsanaya magaca soomaaliya waxay dhahday waxaan soo habeeyey arrinta childcareka lama xalin meesheeda socotaa taaseeta waxaa ii muuqataa in la dhaqawda maqashiyay waxbana u qaban waa tahay
إن أذية واحد ترى فلوس خان أفترني لبسني شوية شا أفترني لبلا الصنع دي بوش ليش كفر دي ما هي كله بدورشة أقوليشة صح مرة بنو أيكو قوليشني شيء ثانو واحد الأوران كرأينا حوار قاعدين عس إن دي أفترني لبسني وقت يرمها أذية بحمود خان صح محاك قد وانتهي فلوس خان كو هرت خان كودو أرمها ما عرفت كوساب سمح برشة حب أنت إن لحوجي ولا جحله سد دبتة oo dhalinyaro badan oo maaratay suuq iska galay si lagu xalina arintaas maanta qofkii guri raadsada oo ka raadsada xaafadaha Minneapolis public housing wuxuu soo yeeshay 5 sano section 8 sideed sano maxaa lacagta loo siinaa tijaariinta oo loo siinaa dadka masaakiinta taasi waa aniga waxaan ballan qaadayaa wixii danta ee ummada ee leedahay inaan hormariyo in la hormariyo ma aha danta oo dadka lobbyistka ama dadka interest self interest ku wato qof walba dan gaar buu wataa laakiin danta bulshada laga ma hadlo arintaas baa igu dhiirigelisay hadii aan ka hadli karno arimaha bulshada inaan wax ka bedeli karno waa tahay baahiyaha aad sheegayso ma kuwa adigu aad raadisay oo investigation ku sameeyso oo baaris ku sameeyseeba mise waa kuwa ay community ku soo gudbinayaan cabasho ah oo ay dareenkaaga kugu muujiyeen in arimahaas oo dhan baahi weyn u qabaan qof wax qabtan u baahan yihiin runtii haddii waxaan ka shaqeeyaa meesha maaratay Confederation of Somali Community maalin walba waxaan la kulmaa dad dhibaateysan dad oo guri raadsanaya guri laan haysata maanta ugu dambeysay gabar baa gurigeeda laga soo buriyay oo meelna haysanin aan la raadinaynay meel ma aratay hooy ee hesho ciyaalkeeda meel ay ku nabad galaan dad badan oo Soomaali ba hadda ku nool shelterka maanta hadda tagtay 400 ba 6 dadka ku nool shelterka Mary's Place waa Soomaali cid oo hadlaysa ma aratay ma jirto hadii aad ma aratay danaynaysa arimaha bulshada haddaad fiirisaa xag waxbarashada 400 ba 100 kuma guuleystaan magaalada Minneapolis ma ahan dugsiyada kaliya inay ka shaqeeyaan waa gobolka dhaqaalihiisa waa inuu fiirshaa xageeba sidee baa loo isticmaalaa sidee baan maaragtay waxbarashada aan wax ka bedeli karnaa taasi waa tusaale ahaan laakiin dhibaatooyin badan baa iska jira oo la xallin karo dhalinyarada maalin kasta isku xabadeyso cid ka hadasha ma jirto hooyo walba wadankii waxay ugu soo tagtay ciyaalkeeda la soo carartay nabadgelyo nabadgelyadan waxa waa meeshan iska bedelay maxmuud halkaa ka dhexgala waxaad tiri ciyaalka isxabadeynaya adigu maxaa ka qaban kartaa ciyaalka isxabadeynaya waxaan ka qaban karnaa in la fiirsho sida dhaqaale maaratay lagu maalgelin lahaa arrimaha dhalinyarada in wax lagu mashquuliyo oo laga warhayo in loo helo hooy gurigooda bay kasoo cararaan dariiqyada maraan ama saaxiib bay u tageen haddii loo helo barnaamij fiican oo qofkii gurigiisa kasoo tago oo meel lagu hayo taas suuragal waay waana la awoodi karaa gobolku wuu samayn karaa mid kale in la baro nidaam oo maaratay waalidiinta ay ka warhayaan caruurta waa tahay een ololahaagan doorashada hadda waxaad ku jirtaan wixii loo yaqaan early voting een dad badan oo waxaan arkay albaab garaacaya oo dadku u tagayo kaalay soo baxle arintaas sidee bay ku bilaabatay ilaa imisa ay soconaysaa arinta early voting waxa bilaabatay bishii August bishii la soo dhaafay 7-da waxaana soconaysaa ilaa bisha soo socoto oo August 11-ka macnaheedu waxa waay qof walba oo muwaadin ah oo xaafadda Cedar degan ma aha qasab inuu ID-gaas ku qoran yahay Cedar oo hadda waxa loo keenay arintaanay Ethiopia box dadka codeynay in la handado qofkii haysto ID oo nooc kale hadii aad deganta Cedar oo address-kaadu Cedar uu ku yahay oo aad haysatid shati wax muujin kara ma aragtay inaad degantahay Cedar address-kaad ama warqad ma aragtay dhaqtarka ku dhe ama warqad oo ku saabsan bank statement oo ku qoran address-ka Cedar iyo ID-gaada wadatid ama passport-kaada wadatid wax cadeynayo inaad maaratid degantahay xaafadda waad ku codayn kartaa qasab ma aha qofkii inuu ID ku leeyahay qof kasta oo degan Cedar Suwad iyo South East-ga waxaan ka codsanayaa hadda codkooda hore inaad sii dhiibtaan yaaba la sugeynba maalinta ugu dambeysa August 12-keeda codka haddu hadda noo xaroodo waa ku xisaabtami karnaa laakiin beri ka maalin haddii aan sugeyno maalinta kaliya ugu dambeyso dadka ay iska mashquulaan codkaas waa la waynayaa dad baa jira oo xajka u socda dartaa intaan la aadin cumrada la aadin waxay naga codsanayaan codkiina dhiibataan oo la soo xiriirtaan ilbaabadan qaraacayna kali ma ahan haddii qofka awoodi karo inuu aado City Hall-ka ama Government Center-ka codkiisa soo dhiibto waa tahay codka ma waxaad ka raadinaysaa Soomaali oo kaliya mise dadyooga Mareykanka oo dhan waxaan ka raadinaynaa degmada dhan qof walba oo muwaadin oo xaafadda degan 60B ha noqoto Soomaali ama dad cadaan ha noqdaan qof walba oo degan baan ka codsanaynaa waa tahay iyadoo bil Ramadaan xataa lagu jiro ololihii doorashada uu soconayaa oo dadka sidaba ugu baahan tahay inay u soo baxaan oo meelihii goobihii ay tagaan lagu codeynayay
سيدي هاد أسعته قبل رمضان طورشنا محب لغتي قبل رمضان إلى هاي بركة هذا النسيه واتهاي إن محمود بالجواب هل تجي يساعدها اللب هي قفك إنه تجيء قفك هدي أنا جاره يسن إيو سيدي أبو معلومات كسرن كله كراه قفك أبو بهن جاري وحصو عكرا كامبينكين ضد بدن بلنا لش قينا يا تلفون ضد بدن بنك قرني ولا سحريرنا أما ست توس أنا جاي سو عكران تلفون كي 612-250-9660 تكس نوا يسوع دري كرتا قف كي أوباهن ترانسبورتيشن قف كي أوباهن جديد ولا سينا قف كي أوباهن المعرتي لوجي سي وقت يحل جل عدين أيه أو بلاونا سبت سنين تا إلا جمعة سديد سوا إحنا ما إلا عفرت إبر وعدين كرا قف كي أما لبض أسبوع وجود دم بيسو أغسطس second أو بشي سديد لبض هذا أما أغسطس sixth أن أملاينا يا sixth ما لبض سبت وجود دم بيسن تان لجاني دورشده qofku u codayn kara soo waa inaad ka warhaysaa waqtigaad firaaqo leedahay adiga og fadlan in la soo xiriir waata in doorashadan hadda ololaha lagu jiro oo kursigan ee golaha wakiilada ma hadii oo wasay dhamaato ma sidaas ay ku egtahay mise wax kala jiro oo dib hadana aad u raadsanayso inaad codad kale u hesho doorashada hadda ku jirna waa primary waa isrebrebka xafadan waa xafad dimuqraadi ah qof ku guuleysto سربرب كان وقف كاسم بكو جولي سنة نوفمبر كسببته حل كانت مر والبحر كو جولي استا بقول كي بس قاسي إنه حكو جولي استا ديمقراط وقتها المحمود هرم وقعد على مركز إمبريمر اللي وصل معي حافظا هم سيدا هذا دم حزبك ديمقراطية سنة كي لابد يكون بوجود دم بيسي وحاسو بها إلا سد حكون عد هذا ما أنت هلكم بان مرينا سد هذا سكون إن شاء الله كبدا بان رجينا إن شاء الله نعم ها لابد يكون بوجود دم بيسي وهو هنا ذا للترتمي oo primary school da tagi taaseetana maaratay ayda ku soo guuleysatay laakiin safarkan waxaan rajaynayaa insha Allah inaan ku guuleysanayno waata meel adiga hadda aad isleedahay primary ga waa laga guuleystay ma jiraan waa tilmaamaysh meelna lagu guuleystay ma jirto waata ilaa haddartan rajadeen waa fiican tahay waxaan rajaynaynaa insha Allah hadii dadka maaratay Soomaalida khaasatan dadka Soomaalida oo xafadan degan ay su fiican u codayaan عندنا رستاج يسمجرت إن شاء الله. واتا محمود قف هدو حلو يشتاق وقولي يقول درر لبضة برجع تقبع. أنا هو فرصة كسينا إيمان الصومالي تشانل الصومالي تي في. دتك كتاجر يكون كاسور شيء دبا. ما حد كعد سنة يسا. حنقعد سنة يا ولا ليان. إن عد كينا سيسان. صلبت وحويان وحنوتر تمينا مستقبل كينا. عرورتين. يهرمون تبلشر. عد كينا ومهم. حق بقى أولادهن قف كارتان ندورتان. لكن ما أنت أني ولا لكن وحن يقعد سنة يا عد كنا هيلي هون وين يقعد سنة يا وهذا محمود آديات بعد ما عشان تاي أنا وكريم هذا علنا فرصة ما أنت عندنا سيسي سومالي كنا عاد كتير سومالي في استوديو هذا دا وضي الله برامج كيس هذا شد عدوين كمان ما أنت كده هلين الدور الشذا ترتن كدور الشذا يكون جرو محمود نور أو سو ترتمي أقل قراء وكيل هذا دك مدى اللحظة بي محمود نور أول سوماليات وحن الدنيا إنه هلا عدد بدن هذا بقى ما دام إنه هيجاليد سومالي ده قول كان كنا قن إذا لا لعدي أود محمود إنه كنت أجرت عد كذا فالله ما هنقعد سنين إنه سيان حيا لي ولكن عد كيس إذا ويدستي أنا قلنا وحنا لنا هاي أديات بدون هالسنتين ده وشذا برنامج كان ملك السؤال دونك كشوكتان وحنا لنا هاي نبت قلوا أمانة الله اسمع قدام أو حسال برنامج وصاروا وسياسة عيسال حنا عفر صمد وإسماعيل حريرنتو وأنا وعول نشرة مرتدي دون محمود نور لما أنتين نبت قلوا